iyada oo ay hadda Puntland ka socoto tartanka doorashada madaxtinimada ee sanadda cusub ee 2019 ka qabsoomi doonta Puntland ayaa waxaa maanta ismada Puntland ay ku yeesheen kulan ay kaga arinsanayaan habsami u socodka doorashada madaxtooyada ee Puntland sida ay ugu qabsoomi lahayd si nabadgelyo ah. Intii uu kulankani socday oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxaa ka soo baxay war saxaafadeed kaas oo warbaahinta uu akhriyay Suldaan Bashiir Muuse. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dowladda Puntland bayaan ismada Puntland garowe bayaanka koowaad. Sidaad la wada socotaan waxaan ku jiraa xaalad doorashooyin oo ay Puntland shantii sanoba marka qabsoonta sida soo xulitaanka xubnaha golaha shacabka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa taas oo la filayo inay noo qabsoonto 8/1/2019 hadii Ilaahay idmo. Haddaba iyadoo laga duulayo marxaladda aan ku sugannahay ayaa ismada dhaqanka ee Puntland waxay isugu yimaadeen shir caasimada garowe iyagoo ka wada hadlay in la helo doorasho ku dhacda si degan oo xasilooni ah oo xor iyo xalaal ah. Iyadoo taa laga duulayo waxay ismadu kulamo iyo wada tashi la qaateen qaybihii ay khuseysay geedi socodka doorashadu sida musharrixiinta guddiga ansixinta iyo khilaafaadka xildhibaanada iyo saraakiisha loo xilsaaray arrimaha amniga. Wada tashi iyo xog wareysi dhab ah kadib waxaa la isla qaatay qodobada soo socda. Kow, in la wada qaato mas-uuliyad wadareed cid kasta ay xil iska saarto sidii loo heli lahaa doorasho ku dhacda nabad iyo xasilooni. Labo, in guddiga doorashada lagu aamino in ay soo ansixiyaan soona saaraan xildhibaanadii beeluhu soo xusheen ismaduna soo saxiixeen. Saddex, in musharrixiintu ay yihiin mas-uuliyiin muwaadiniin ah xilna ka saaran yahay la shaqaynta iyo kalsoonida guddiga ansixinta iyo laamaha amniga. Afar, in taliyayaasha amniga ay u xil saaran yihiin amniga guud ahaantiis mas-uulna iyagu ka yihiin musharrixiinta xilka madaxweynuhuna ay u saman yihiin ayna ayana dhib kala kulmin xorriyadooda dhaqdhaqaaq si wada jir ahna loo wada shaqeeyo. Qodobadaas ayaa dhammaan la isku wada raacay waxaana guddoomiyey ismada Puntland. Waxay ismadu ugu baaqayaan shacabka Puntland inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga iyo xasiloonida si doorashadu inoo ku dhacdo jawi xasiloon oo degan sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay. Waxayna ismadu la socon doonaan markasta xaaladda inta doorashadu inoo qabsoomayso insha Allah. Waxaan Ilaahay idin ka baryaynaa inaad sanadka sanadkiisa ku gaartaan nabad iyo xasilooni iyo horumar iyo aayatin wacan ismada Puntland. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ahmed Riyaciltire, Raya TV, magaalada Garoowe.